maalin wanaagsan dhamaan asxaabta la socota channelkeena waxaad ku soo dhawaataan sheekadii taxanayno ahayd iyo waliba xaqiiqooyinka ciyaartooda ciyaara kubada cagta waxaan ka hadli doonaa maanta mid ka mid ah xidigaha dhibaatooyinka badan soo maray kubada cagta ka hor inta uusan noqon ciyaaryahan caan ah ama xidig laga wada yaqaano adduunyada kani waa mid ka mid ah xirfadleyda ka soo jeeda qaaradda madow ee afrika wuxuuna soo maray dhibaatooyin badan ka hor inta uusan hadda noqon mid ka mid ah ciyaartooyda ugu saameynta badan yurub sadio mane waa mid ka mid ah xidigaha hadda ugu muhiimsan kubadda cagta wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee liverpool saddexdii sane ee ugu dambeysay xirfadiisa kubadda cagta heer fiican ayuu ka gaaray markii uu ku soo biiray redis wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii sanadkii lasoo dhaafay gaartay fainaalka tartanka champions leaga isagoo matalaya kooxda kubadda cagta ee liverpool waxaan soo gudbin doonaa afar waxyaabood oo adiga kaa yaabin doona haddii aad ka maqasho sadio mane tan ugu horreysa waxa ay tahay mane waa xidiga saddexaad ee u ciyaara liverpool kaas oo ka soo jeeda dalka senegal mane ayaa liverpool ku soo biiray sannadii 2016-kii tobabare yohan kalob ayuu la shaqo bilaabay sadio mane nambarkii tobanaad ee hore ee kooxda southampton haddana ah ciyaaryahanka xiran nambarka tobanaad ee liverpool ayaa noqday xidigii saddexaad ee senegal ka soo jeeda kaas oo matala kooxda kubadda cagta ee redis waxaa ka horreeyeen saliif daya iyo xidigii hore ee caanka ahaa alxaaji diyuuf labadaas ciyaaryahan waxaa la soo wareegay tobabarihii hore ee kooxda liverpool gerard hollier 2002-dii sadio mane waxbarashada heer fiican kama gaarin yaraantiisana wax sooma baran wuxuu ahaa ciyaaryahan la soo baxay taalantiga iyo sidoo kale dulqaadka xitaa waalidiintiisa ma awoodin sadio mane inay ka dhiibaan lacagta iskuulka si ugu yaraan caruurta heerkiisii xilligaas ahaa uu la mid noqdo sadio mane oo ka sheekeynayay dhibaatadaas wuxuu yidhi keliya adeerkayga ayaa aniga caabiyey wuxuuna ahaa shaqhsiga keliya oo xitaa iga saaciday in waddooyinka xaafadda aan kubad ku ciyaari karo lacagaha inta badan waa laygu caawin jiray ayuu yidhi si ugu yaraan aan u noolaado maalinkii sadio mane xaqiiqda saddexaad wuxuu noqday ciyaaryahanka keliya ee dhaliyay saddexleyda ugu dhaqsiyaha badan horyaalka premier leaga tani waa mid ka mid ah guulihiisa gaarka ah ee sadio mane kadib markii kubadda cagta uu lahana qaaday sadio mane ayaa 176 sikin ku qaadatay kulan ay kooxdiisii wajahday aston villa 2014-2015 xilligaas mane wuxuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee southampton wuxuu dhaliyey saddexleyda ugu dhaqsiyaha badan ee horyaalka premier leaga keliya 4 daqiiqo iyo sidoo kale 33 sikin ayay ku qaadatay xidigii hore ee rikoorkan haystay robbie fowler kaasoo ka tirsanaa kooxda liverpool xaqiiqda afaraad ee ku saabsan mane inuu la kulmay jinsi faquuq xilligii uu faqriga ahaa yaraantiisa marna ma hilmaami doono midaan ayuu yidhi markaan soo xusuustana waan ka murugoodaa marna waxay ila noqotaa fani maxaa yeelay markii aan yaraa mar walba aan isku dayo inaan heer fiican ka gaaro kubadda cagta waxaan la kulmi jiray takoor iga imaanaya dhanka saaxiibadeyda sababtoo ah ani xilligaas ma haysan kabo fiican oo aan kubad ku ciyaari karo ma haysan labis fiican mana haysan qaab wanaagsan oo aan dadka kula hortegi karo sidaas darteeda waxay muujin jireen gaajadeyda waxay mar walba bannaanka keeni jireen ayuu yidhi daruufahayga middaas waa waxyaabaha iigu dhibka badan kubadda cagta markaan bilaabayay ee aan la kulmay waad ku maasan tahay daawashada warbixintan fadlan waxaan badin doonaa sheekooyinka qarsoon ee ciyaartooyda kubadda cagta ciyaara kuwaas oo horumar gaaray aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad ku dhiiban kartaa iyo ciyaartooyda aad jeclaan lahayd inaan ka hadalno sidoo kale channelkeena subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan sheekooyin iyo isla warbixino kale oo ku saabsan kubadda cagta.